madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay afti ballaaran oo uu hoggaaminayo safiirka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya Master Fender. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay wafdiga Ingiriiska ayaa diiradda lagu saarayay arrimo la xidhiidha xoojinta xidhiidhka labada dal ee Soomaaliland iyo Ingiriiska, ammaanka guud ee mandaqada doorashooyinka, mashaariicda horumarineed, iyo wadahadallada labada dal ee Soomaaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dowladda Ingiriiska uga mahadnaqay taageerada ballaadhan ee ay la barbar taagan yihiin Soomaaliland, waxaana uu sheegay inay Soomaaliland ka go'an tahay adkeynta xidhiidhka beesha caalamka ay ka xukun mad ahaan taagan yihiin mowqifkii iyo shuruudihii ay beesha caalamka Soomaaliland hore ugu baahisay. Dhankooda waxa ay wafdigu ku bogaadiyeen Soomaaliland horumarka laga sameeyey qabsoomidda doorashooyinka iyo sida ay shacab iyo dowladba diyaar ugu yihiin geeddi socodka dimuqraadiyadda ee dhinacyada doorashooyinka iyo horumarka sida lagu baahiyey, sarsaxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliland. Ugu dambeyntii waxa ay madaxweynaha iyo madaxda hay-adda dalalka Ingiriiska u qaabilsan kaalmooyinka caalami ee DFID Master Bristow kala saxaadeen wejigii labaad ee kaalmaha dalka Ingiriisku kaga qayb qaadanayeen sanduuqa horumarinta Soomaaliland DF ee lagu maalgelinayo mashaariicda horumarineed ee dalka laga fuliyo. Waxaa kale oo goobtaasi ku kala saxaadeen heshiisyada lagu horumarinayo khayraadka tamarta Jamhuuriyadda Soomaaliland. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, horumarinta maaliyadda, iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha. Dhinaca wafdiga waxaa kulanka qayb ka ahaa madaxda xafiiska Ingiriiska ee Soomaaliland iyo wakiilka hay-adda DFI ee Soomaaliland, Maxamed Jokar, Telefishinka Aerial, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.